waxaa la isweydiin karaa sababta ay qaar badan oo ka mid ah madaxweynayaasha qaarada Afrika u noqdaan qaar taajirin ah oo bilyaneer ama milyaneer ah halka dunida kale madaxdooda aan lagu sheegin hodantinimo saas u badan tan waxa loo nisbeeyaa hay'adaha dalalka Afrika oo aan ahayn kuwo dhisan iyo musuqmaasuq oo caadi ka noqday nolosha Afrikaanka hadaba waxaan warbixintan ku soo bandhigi doonaa shanta madaxweyne ee ugu taajirsan madaxweynayaasha qaarada Afrika koow بقر محمد كليحاد ايه دالك مروكو ايا اه مدحوينها اوغو تاجرسان قارة دا افريكا بقر كان او حلك كلاوريغي ايه بيهي سانتكي كون ياساقال بقل ياساقال ياساقاشنكي وحلقو قياسه هنتدي ساقارك اه شان دبعت دو بليان او دولار حلق قياسه قارة يشيغيان ان هنتدي سو كدو دهاي سيديد بليان او دولار وحانا لشيغا انو لعاكتان كسميهم شهر كيسا يغان عسيو قويسكو دوليهاي لبا بول احمد تنيبو oo ah madaxweynaha dalka Nigeria ayaa ah madaxweynaha labaad ee ugu taajirsan madaxda qaarada Afrika waxa lagu yeeraa Aqil Bola waa 27 jir hantidiisa lagu qiyaaso 4 bilyan oo dollar waxa uu xukunka yimid bishii Maayo ee sanadkii 2023kii 3 Ali Bonga Odimba oo ah madaxweynihii hore ee dalka Gabon muddo 4 bilood ahna ka maqan xafiiska madaxweynaha ayaa ah madaxweynaha saddexaad ee ugu taajirsan qaarada Afrika dalka Gabon oo madaxweyne ka ahaa waxa uu xukumeeyay intii u dhaxaysay 2009kii ilaa 2023kii 4 Teodoro Obiang Mosogo oo ah madaxweynaha dalka Equatorial Guinea ayaa isna ah madaxweynaha afraad ee ugu taajirsan madaxweynayaasha qaarada Afrika waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafiso 600 milyan oo dollar sidoo kale waa mid ka mid ah madaxda ugu cimriga dheer dhanka xukunka oo waxa uu dalkaas haystay tan iyo 1979kii 5 ugu dambeyn Paul Kagame oo ka mid ah madaxweynayaasha ugu caansan qaarada Afrika kana taliya dalka Rwanda ayaa isna kaalinta shanaad kaga jira madaxweynayaasha ugu taajirsan qaarada Afrika waxa hantidiisa lagu qiyaasaa 500 milyan oo dollar waxaana uu dalka Rwanda ka arimay tan iyo sanadkii 2000 qiyaasahani ma aha kuwa si dhameystiran lagu kalsoonaan karo waxaana dhici karta in hantida madaxdan aynu xusnay ay intaas ka badan karto ama ka yaraan karto Ishaaq Cukaashe CBA TV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قولا هين وغوشي وايشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيز كاغا يو غوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كاقابن 121